Assalamu alaikum asxaabta dugtoowayn salaam dhamaantiin inta ku xiran channelkayga Premieria ama channelka kale magaca in kala baxay ilis tv waa isku midow asxaabta dhamaantiin way idin salaamay channelkayga kala Premieria cilad yar nagaga dhacday imka channelka ilis tv ayaanu kusoo gudbinaynaa cashiradeena iyo taxanaha aynu sii wadnay maanta asxaabta waxaanu ka hadlaynaa sida moobilka culayska looga saaro hadduu kaa culusiyay uu adeegyo khadka kuga u noqdo marka koobaad moobilkaaga waxaad imanaysaa settingka settingka cid kastaa way garanaysaa waa kaas settingku moobilka waa la soo degaynaa settingkeena kolba settingka kaad u garanayso horta marka koobaad about phone baad ku dhufanaysaa about phone marka dhufatay software information baad ku dhufanaysaa kadib meel kale adoo eegin ayaad waxaad ku dhufanaysaa taasoo kale aad saddex goor baad ku celinaysaa eega tatii taa saddex goor ku celinaysaa kadib waad kasoo baxaysaa saa markaad uga soo baxdo waxa kuu soo baxaya develop optionka develop optionkaasi markuu kuu soo baxo haddana develop optionkii baanu ku noqonaynaa develop optionkii markaanu kana kuu soo baxaya sorry ijoog brushkii baanu hagaajisanay develop optionkaasa kuu soo baxaya waa ku dhufanaysaa saddexda asxaabay waanu soo wadnaa waad soo wadaysaa saddexdaasaad imanaysaa taa of baad ka dhigaysaa tan ku xigtana of baad ka dhigaysaa taa saddexdaa of baad ka dhigaysaa waa saddexdaa joog sorry aan idin tuso saddexdaasaad of ka dhigaysaa kaa of baad ka dhigaysaa kana of kaasna of asxaabay waxaan doonayay inaan idin soo gudbiyo horta marka koobaad moobilkaaga si kastaad usoo degtaba badha taayar baad ku dhufanaysaa badha taayar ee burushka xaggiisa si kale baad u geli kartaayo adoo idhaahdaba intaad saa tiraahday moobilkaaga ka daydaya settingka moobilkaaga cid kastaa way iska garanaysaa asxaabay sidoo kale whatsappka iyo commentiga labadaaba problemka ku haystaa waad iga soo gudbin kartaa si aan kaaga soo jawaabaan fideona uga soo sameeyo commentigana fideoga waxaan doonaynaa inuu kun like iselo share iyo adaresitaaba si asxaabtaada kale usii gaaro.